بسم الله الرحمن الرحيم وحن قادونا مانت إن شاء الله بلابنا لنجر كينو عصبو أكويد بانكريتاتيس ويانتان لو حن كسوس عني عشردي عن كيقادي جنة أكويد أبدومين حن سوق قادنا أكويد أبنسايتيس سيدو كل حن سوق قادنا أكويد كوليسيستايتيس مانتان وحن بلابنا إن شاء الله أكويد بانكريتاتيس و أه very important topic إن سيرجيري انتان قادن أكويد بانكريتاتيس و أه inflammation of acute inflammation of the pancreas أما acute inflammatory process of the pancreas وحان وحير كبلاو كشيغينا إن شاء الله anatomy of the pancreas pancreas is abdominal glandular organ و gland organ وكو يلا inside the abdomen وكسو بلاو ضافر extends from the left hypochondria to the right hypochondria left hypochondria epigastric إيو right hypochondria okay وكسو بلاو ضافر from كان هذا هنا وامبليكس انا وكسو بلودا انا فروم ليفت هايبوكوندريا تو ذا ان هلك او كجيرو بانكرياس كو هلكاس واي او اه فروم ليفت هايبوكوندريا يعني اسبلينك الا لو ايمادو سكند بارت اوف ذا ديودينم ماركا هو اكو بايجريا اما او كجيرا اريا دا اه فروم ليفت هايبوكوندريا epigastric iyo right hypochondrial region okay pancreas waxaan dhahnaa waa is a retroperitoneal organ yaani not covered by a parietal peritoneum yaani parietal peritoneum kuma daboolna marka sida daraasi waa is retroperitoneal organ wuxuu u qaybsamaa afar qaybood kow tail of the pancreas kow tail of the pancreas oo qaybtan xigta dhanka spleenka محاكل وجرا قيبتا حتى لنك دو دينامكو اللي يرادو head of the pancreas head of the pancreas محاكل وجرا وحل يرادو ancinate process او قيبتا كوريكسن دو دينامكا اما اما قيبتا لباد او كيربين اسمين اسا وحل كوريكسن تهي دو دينامكا تدوك لو حاجرا وحل يرادو neck of the pancreas neck of the pancreas on the head of the pancreas neck of the pancreas iyo sidoo kale pedi of the pancreas pedi of the pancreas marka waxaan haystaa afar qaybood kow tail of the pancreas pedi of the pancreas neck of the pancreas iyo head of the pancreas iyo sidoo kale wax la yiraahdo ancinate process sida aan sheegnay waa retroperitoneal organ waxay ku taalaa behind the stomach yaani luguma kuma wareegsana it's not covered by a parietal peritoneum في شقدة إقامة تنم حالة هنوا exocrine and endocrine organ exocrine and endocrine exocrine وحالة غسو دايا digestive enzymes وقادو فربدا إيو endocrine وحاو hormonal وغريو insulin إيو جلوغا قون أنسو marka function kedu waxa waya waxa ku soo koobi karta exocrine oo ah digestive hormones ama enzymes iyo sidoo kale endocrine oo hormonal insulin glucagon somatostatin and so on anatomy ahaan waxa ku taala retroperitoneal organ extended from the left hypochondrium to the right hypochondrium waxay leedahay wax la yiraahdo pancreatic duct waa canal ama duct soo qaada pancreatic enzymes oo ku soo shuba second part of the duodenum okay sida marka aan soo sharaxaynay gallbladder acute cholecystitis waxaan sheegnay kor waxaa ka imaada biliary canal iyo pancreatic duct waxay isugu imaadaan meel la yiraahdo second part of the duodenum ayaga marka isku darsama waxayna noqdaan wax la yiraahdo major duodenal papillae ama waxay u hebaato pancreatic ampulla hepatom pancreatic okay hepatom pancreatic ampulla of Vater wuxuu ku shubaan marka second part of the duodenum ayu isla socda marka waxay leeyahay pancreatic duct oo soo qaada enzymes ka waxay lamidooda ku darsantaa halka loo yaqaan biliary canal waxaa la yiraahdaa marka hepato pancreatic ampulla waxay ku shubaan marka meel la yiraahdo major duodenal papillae oo ku taala second part of the duodenum shaqadeedan waxaa dhahnaa exocrine iyo endocrine organ blood supply of the pancreas blood supply guud wuxuu ka imaadaa kow meel la yiraahdo
ama artery la superior pancreatic duodenal artery or a branch of gastro duodenal artery. Gastro duodenal artery oo sanaka imaaday common hepatic oo ka imaaday celiac trunk. Sidoo kale waxaa jira another branch oo la yiraahdo inferior pancreatic duodenal artery oo asagana ka imaada from superior mesenteric artery. Sidoo kale waxay leedahay branches ka imaada from splenic artery. Maxay splenic artery wuxuu maraa above the pancreas. Marka waxay leedahay blood supply saddex xabo superior pancreatic duodenal artery, labo inferior pancreatic duodenal artery, iyo saddex oo ah splenic branch ama pancreatic branch of splenic artery. Splenic artery. Marka halkaas waxaan u gudbeynaa ama aan kusoo gabagabeynaynaa anatomy iyo physiology of the pancreas inta aan u gudbin acute pancreatitis. Okay, acute pancreatitis. Acute pancreatitis waxaan leenahay waa inflammation of inflammatory process of the pancreas ama inflammation ama caabuq ka imaada pancreaska. Waxay uga duwan tahay inflammation ka imaada organs-ka kale si soo qaadan sida acute appendicitis iyo acute cholecystitis. Waxay uga duwan tahay ayada maxaa yeelay waxaa laga soo daayaa aslan shaqadeeda ay tahay exocrine and endocrine function oo ah waxay soo deysa hormones iyo enzymes bas. Markuu ku dhaco inflammation uu dhaco waxaa banaanka usoo baxaya enzymeskii iyo hormoneskii ay soo deyn jirtay. Marka waxaa dhacay inuu ayaga oo inflammation uu jiro haddana waxaa soo daadanaya waxyaabihii lama laga soo deyn jiray enzymeska oo ayagana ah very proteolytic ama enzymes wax gubaya oo jirka wax u dhibaya. Marka acute pancreatitis waxaa la dhihi karaa kow acute inflammatory process, acute inflammation of the pancreas inuu jiro kow, labo waxaa la socda oo aan la socon organs kale inflammationkooda autodigestion of the pancreas due to the liberation of ama soo deynta pancreatic enzymes and hormones. Macnaha waxay uga duwan tahay acute pancreatitis waxay ahayd waa acute appendicitis only inflammation of the appendix, laakiin tan waxaa la socda acute inflammation plus lagu daray markii inflammation uu dhaco waxaa soo baxaya release of digestive enzymes due to the release of digestive enzymes in lo banaanka loo soo saaro ayagoo ah waliba immature and autodigestion of the pancreas. Marka pancreaskii ayagoo inflammation uu ku dhacay oo caabuq uu ku dhacay xanuunsan haddana waxaa uu sii darsamaya waxay soo deyneysaa digestive enzymes oo amylase iyo lipase iyo waxyaabihii dhan oo ay soo deyn jirtay sida insulin kulligood hormoneskii enzymeska soo deyneysaa pancreatic peptides waxa ladhaho kulligood marka waxay sameynayaan autodigestion inay digestion ku sameeyaan ama si injury zaa'id u sii geystaan to pancreas. Marka release of digestive enzymes and autodigestion lagu daray acute inflammation oo ula mid tahay organs kale inflammationkeeda, sidaa darteed acute pancreatitis waa more severe than acute appendicitis, more severe than acute cholecystitis, more severe than any inflammation oo ku dhaca organ jirka ku yaala. Maxaa yeelay waxaa u raacsan inflammationkii shaqo kale ama dhib kale oo ah autodigestion and liberation of and release of digestive enzymes. Okay, waxay keentaa 10% of the pancreas waxaa ku dhaca death. Yacni ma ahan simple ma ahan, yacni ma jirto 10% inflammation ku dhaca organ oo 10% ka mid uu keenayo death. Acute pancreatitis 19% case of acute pancreatitis waxaa ku dhaca waxay ku dhintaan due to the acute pancreatitis. Marka waa very severe. Sidoo kale acute pancreatitis waxaa waa 3% of all abdominal case of abdominal pain. Acute abdomen cause of acute abdomen waxay ka tahay 3% the cause of abdominal acute abdominal pain. Okay, marka acute pancreatitis kelmadaas kaliya markaan sharxayno waa acute inflammation of the pancreas plus release and liberation of the digestive enzymes taasoo sababi karta autodigestion of the pancreas. Marka waxa taas waa waxyaabaha ugu duwan tahay inflammation organs-ka kale sida appendicitis iyo cholecystitis, diverticulitis and so on. Taas waa acute inflammation definition-keeda. Laba waxaa noo raaca, waxaan qaadanaynaa maxaa sabab marka etiology
waxyaabaha sabab maxaa ka mid ah waxyaabaha sababa acute pancreatitis waxaa ka mid ah waxyaaba specific iyo waxyaaba non specific ah waxa ugu muhiimsan ama 50% waa bile duct stone ama gallbladder stone boqolkiiba 50 ka mid ah acute pancreatitis waxaa keena gallbladder stone maxaa yeelay haddii uu soo dego wuxuu sameynaa irritation of the pancreas haddii uusan soo degin xataa wuxuu keeni karaa acute pancreatitis marka the commonest cause of acute pancreatitis waa gallbladder stone okay haddii marka qof acute pancreatitis looga shakiyo ama lagu diagnose gareeyo already na uu lahaa gallbladder stone macnaha waxa u badan tahay boqolkiiba 50 ayada ka imaaday maxaa yeelay acute pancreatitis badanaana waxay u sii badan tahay common bile duct stone yacni way kala duwan tahay gallbladder stone iyo common bile duct tan waa gallbladder kan waa cystic duct kan waa common hepatic marka isku darsamaan waxa la yiraahdaa common bile duct marka waxa common cause of acute pancreatitis ka waa common bile duct stone hadiiba stone of a gallbladder stone ku soo dego inside the common bile duct wuxuu irritation ku sameynaa the pancreas wuxuuna keenaa wax loo yaqaano acute pancreatitis sidoo kale maxaa kamid ah boqolkiiba 35 kamid acute pancreatitis waxaa keena alcoholics ama alcoholka dadka isticmaalo ama see khamrada ama waxyaabaha lamidka ah boqolkiiba 30 waxaa waaye alcoholics oo ah dadka isticmaala waxyaaba alcoholicska boqolkiiba 35 kale inta kale waa aad u yar yihiin waxaa kaloo kamida boqolkiiba 20 kamidna waxaa la yihahdaa idiopathic macnaheedu waxaa waaye unknown cause yacni lama yaqaan si qofka asoo caadi iska ah oo gallbladder stone lahayn common bile duct stone usan jirin alcoholic aan ahayn aa qofka waxaa ku dhici kara acute pancreatitis marka 50% waa common bile duct alcoholic 35% 20% waa idiopathic waxyaaba kaloo marka waxaa jira oo ayagana non specific ah sida iatrogenic yacni qofka ayagoo loo sameynaayo procedure sida ercb endoscopic retrograde cholangiopancreatography waa investigation loo sameeyo ama therapeutic and diagnostic loo sameeyo haddii uu qofka ku dhaco waxa la yihahdo common bile duct stone stoneka hadduu soo galo dhagaxa ama dhagax xameetida ka imaado hadduu soo fariisto common bile duct xameetida la saaro waxba uma soo kordhinayso qofkii waa in laga soo bixiyo dhagaxa inta waxaa loo isticmaalo waxa la yihahdo endoscopic retrograde cholangiopancreatography kaas marka wuxuu geysan karaa injury to the pancreas wuxuuna keeni karaa acute pancreatitis sidoo kale waxaa ka mid bukaanada loo sameeyo splenectomy inta la sameynayo splenectomy waxaa injury loo geysan karaa tail of the pancreas sidoo kale waxaa dhici kara acute pancreatitis waxaa kamid sidoo kale kamida bukaanada loo sameeyo ama stomach procedure ama gastric procedure yacni camiliyaadka ama operation lagu sameeyo stomach waxaa injury gaari karaa the pancreas ayadana waxaa keeni karaan common cause of acute pancreatitis waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha keena neoplasm ama cancerska ku dhaca pancreaska sida preampullary tumor oo ampulla of vaterka ama carcinoma hydro the pancreas ayadana waxay keeni kartaa irritation waxyaabaha kaloo intern medicine ah oo aan surgical ahayn oo waxaa jira keeni kara acute pancreatitis waxaa ka mid ah hyperparathyroidism and hypercalcemia waxaa kaloo ka mid a wax la yihahdo hyperlipidemia ayadana waxay keeni kartaa laakiin minor waaye waxaa very specific ma ahan hyperlipidemia ayadana waxay keeni kartaa acute pancreatitis sidoo kale waxaa ka mid a familial pancreatitis waxyaabaha ka mid a cortic steroidka sidoo kale can induce acute pancreatitis marka etiology of acute pancreatitis common bile duct stone alcoholic idiopathic heterogenic post ercb post splenectomy and post gastric procedures neoplasm preampullary tumor iyo hyperparathyroidism hypercalcemia hyperlipidemia and so on marka intaasna waxaa ugudbeynaa etiology of acute pancreatitis marka definition iyo waxaan kasoo gudbnay etiology waxaan ugudbeynaa pathology of acute pancreatitis acute pancreatitis marka aan ka hadlayno waa inflammation only laakiin waa ay u imaanayaan calaamadahan faraha badan oo qofka gaarsiin kara ilaa dhimashada qofka uu gaarayo heer uu ICU admission uu noqdo
maxaa keeni kara marka way saas u noqonaysaa maxaa jira pathology ama sequence ee jira of waxaa waaye pathophysiology keeni kara severity of acute pancreatitis uga duwan tahay acute appendicitis, acute cholecystitis, uga duwan tahay diverticulitis and inflammation of the GIT kulligood. Pathologigaas waxaa ugu muhiimsan acute pancreatitis maxaa dhahnaa waxay soo deysaa waa exocrine and endocrine organ. Markii inflammation uu dhaco kow waxaa dhacay inflammation waxay ulamid tahay organska kale oo dhan waa inflammatory process, waa redness, waa tenderness, waa hotness, waa inflammatory markers inay ziyaadaan and so on. Laakiin inflammationkaas wuxuu keenaa markii la joogo pancreaska waxaa imaanaya maxaa yeelay pancreaska waxaa laga soo daayaa waxa only waxay leedahay duct iyo partska aan soo sheegnay. Marka inflammation markuu dhaco waxaa dhacay lipration and release of digestive enzymes or a very irritative oo ah amylase iyo lipase iyo pancreatic polypeptide kulligood waxaa la soo deynaa lipration ayagoo ah immature release and immature lipration of digestive enzymes kaas maxay sameynayaan marka activation of pancreatic digestive enzymes waxay sameynayaan waxa la yiraahdo autodigestion of the pancreas autodigestion of the pancreas markay geystaan banaanka usoo baxayaan kulligood maxaa dhacaya inflammatory marker kasta waxaa lagu yaqaanaa inuu sameeyo waxaa loo yaqaano inflammatory exudate marka procedure ay dadka ula mid tahay waaye waxyaabaha dhan ama inflammation kasta lipration of digestive enzyme immature ama activation of autodigestion of the pancreas inflammatory exudate inside the abdomen kabacdi maxaa dhacay marka pancreatic enzyme kale soo daayay waxay sameynayaan waxay la falgalayaan lipidka ku jira omentum and peritoneum omentum waxaa waaye fat waa soo maa fatka ku jira ama lipidka ku jira the peritoneum ay la falgalayaan waxaana noo samaysmaaya waxay u kala saarayaan marka glycerol plus fatty acid okay glycerol and fatty acid marka pancreatic enzymes kale soo daayay oo abdominka iyo peritoneumka omentumka lagu soo daayay waxay ku sameynayaan waxay la falgalayaan omentumka ama lipidka ku jira omentumka iyo peritoneumka waxay u kala jebinayaan splitting of the lipid into glycerol and fatty acid okay glycerol fatty acid kaas waxay binding ku sameynayaan waxa loo yaqaano calciumka waxay sameynayaan waxa la yiraahdo fatty acid iyo calciumku markay binding sameynayaan waxay sameynayaan calcium soap okay oo qofka marka pancreaska wax ugu badan lagu arko ultrasoundka ama yani markii loo sameeyo diagnostic laparoscopy waxa loo yaqaan fat necrosis of the pancreas due to the splitting of the lipid inside the peritoneum and omentum into glycerol and fatty acid ku binding ku sameynaa calciumki wuxuuna sameynaa waxa la dhaho calcium soap oo lagu arko loo arko as fat necrosis of the pancreas cadcad badan ee leedahay pancreaska okay binding of the calcium ku muxuu siinaa marka wax la yiraahdo hypocalcemia yani calciumki dhan waxaa ku dhigay fatty acidki laga keenay from lipid of the omentum qofkii ku wuxuu la imaanaa hypocalcemia ayadan waa electrolyte imbalance ayadan mushkiladeedu waata oo kordhinaysa severity of the pancreatic enzymes okay mar walba waxaa la soo deynaa marka acute pancreatitis inta uu socdo procedureka waxaa la soo deynayaa inflammatory digestive enzymes waxay sii geysanayaan major injury injurigaas markuu dhaco mar walba uu injury jiran waxaa soo badanaya inflammatory markers oo ah interleukin iyo kinin and interleukin system kuwaasna waxay sii geysanayaan inflammatory process sii badanaya ilaa qofka uu ka galo wax loo yaqaano severity markuu very severe noqdo acute respiratory distress syndrome marka waxaa laga yaabaa qofka acute pancreatitiska inuu atlan la imaado wax loo yaqaano hypoxia due to the acute respiratory distress syndrome okay ama uu noqdo markii inflammatory procedure aad u badan markuu ama uu qofku galo wuxuu isku bedeli karaa hemodynamically unstable
unstable due to libration of chemical mediators, ama interleukin and kinins. Okay. Marka inflammatory markers kama hadane san procedure kama kusan usocdo qofka ugu badan wuxuu gali kara acute respiratory distress syndrome, hono kara hemodynamic unstable due to the abundant chemical mediators sudayo. Chemical mediators kay inflammatory procedure kanu aad u batan waxa keenaya marba liberation of digestive enzymes. Digestive enzymes waxay keeni karaan hypocalcemia hadda aragnay due to the binding of fatty acid and formation of calcium salt. Sidoo kale waxa la soo daayaa soo maahan pancreaska maxaa laga soo daayaa? Waxaa laga soo daayaa insulin. Marka qofku wuxuu la iman karaa marka hyperglycemia. Marka hyperglycemia, hypocalcemia, acute respiratory distress syndrome, hemodynamic unstable or shock ah, kulligoodna waxa waaye waxay sii badinayaan severity of acute pancreatitis. Marka waxa pathologiga ama sababta waa qofka acute pancreatitis uusan u ahayn inflammation caadi ah oo qofka u geli karo ICU admission, u geli karo hypoxia, acute respiratory distress syndrome, 10% ka midna ay noqonayaan death ama dhimasho, waa due to the liberation of immature digestive enzymes. Ayaga marka waxay keenayaan hypocalcemia, hyperglycemia, hypoalbuminemia, hemodynamic unstable, acute respiratory distress syndrome and hypoxia. Okay, intaas marka waxaan u gudbeynaa pathology of acute pancreatitis. Clinical picture. Pathology waxa ku xiga clinical picture. Qofku wuxuu la imaanaa wax la yiraahdo ugu horeysa acute abdominal pain or severe epigastric pain. Severe epigastric pain. Very severe epigastric pain, not responding to the normal analgesia. يعني قفك ام usual dose of analgesic. يعني قفك حل إمانة severe epigastric pain حن أدو درن أو أهدنك epigastric epigastric pain أو الإمانة حنون كاس أو أن respond كسمين أم response أن كسمين into the normal dose of analgesic. قفك مالك حنو قنا مركا حنوكا درتي وحكا لي وريليف أو كسمين كروا leaning forward. يعني قف إنه وهو اسكو قلعيه اما prayer position. Prayers position قف مركو وتكناي وضعيده وليه ام قاب وفدي ام position وفدي وحلا prayer position اما leaning forward قف كو حكلي او كدريما ريليف كو انه يعني يسو غدو بس كدريما اس حنون كو حنون اد ودرن كومانا بحايو اما قف كان ريليف كو مدريما usual doses of normal analgesia. Qofku wuxuu u baahan karaa ilaa betadine ama morphine. Inkastoo aan la jeclayn morphine-ka, wuxuu sameeyaa contraction sphincter of OD, taasoo sii badinaysa inflammation ee xanuunka. Marka koow calaamada ugu horreysa waxaa waaye severe epigastric pain, labo repeated vomiting. Matag joogta qofkii inuusan afkiisu wax geli karin, wax rabu usoo celinayo. Calaamada saddexaadna waxaa laga yaabaa qofku waxa waaye xanuunka dartiis oo la imaado stress ulcer oo ku imaado as hematemesis and melina. Okay, qofku wuxuu la imaan karaa sidoo kale history of causes, yacni waxyaabihii keeni karay aslan oon soo aragnay inuu la imaado right hypochondrial pain due to the gallbladder stone. Due to common bile duct stone, wuxuu la imaan karaa jaundice. Marka waxyaabihii keeni kara ama sababihii darteed inuu la imaado calaamadahooda, laakiin waxa ugu muhiimsan maxaa waaye severe epigastric pain and repeated vomiting. Okay, inuu la imaado hematitis and melina due to stress ulcer. Waxa ugu muhiimsan marka clinical ama sign and symptoms, qofku marka wuxuu leeyahay calaamado badan, calaamado yar iyo symptoms very severe ah. Yani symptoms ama qofku suu xaaladdiis u taalo oo xanuunku u dareemayo ee signka iyo calaamadaha laga helayo ismalahan. Waa patient waxaa la yiraahdaa acute pancreatitis, waa disease of maximum symptoms iyo minimal sign.
يعني waa cudur leh maximum symptoms calaamad aad u badan severe epigastric pain repeated vomiting hematemesis melina right hypochondrial pain jaundice shock wuxuu la iman karaa complication aad u badan ilaa uu ka gaaro acute respiratory distress syndrome wuxuu la iman karaa يعني هايبوكالسيميا هايبرغلاسيميا يعني وحالة ديزيز اوف ماكسيمم سيمتومز على عمل اد اوفر بدن وليها ايو مينيمال ساين عبا شوين اد او بدن امو حيابا او بدن وقف او كشاقان ايو سيمتومز اد او بدن وليها لكن ساين اد او وليها حالة ديزيز اوف ماكسيمم سيمتومز ام مينيمال ساين تاسنا وحا السبب واه وحالة هو ريتروبريتونيال اورجن او انفلاميشن كو اما حنونكو سوما جاري كالو انسان البريتونيوم محايل وحو كجيرا retroperitoneal و is a retroperitoneal organ okay. وحيابا اقو مهمسان اولا شاقو local sign وحا اقو مهمسان وحلي رادو cooling sign cooling sign ايدنا common ماهن و blue discoloration around the umbilicus سيدو كلو حالي grey turner sign grey turner و ايدنا blue discoloration around grey turner sign و flanks and we arko brief discoloration cooling sign around the umbilicus yani in lagu arko hemorrhagic ama oozing ama edema ama bluish discoloration around the umbilicus or the cooling sign a bluish discoloration of the post flank or the great turner sign wa calaamado oo very rare oo non specific ayagana waxyaaba kale oo kamid waxa la iman kara qofku sign pancreatic pseudocyst waxa la yiraahdo oo imaadoon insha Allah marka waxaan leenahay acute pancreatitis waxa leedahay maximum symptoms calaamado aad u badan ka bilowda severe epigastric pain ka bilowda vomiting kuna dhamaada acute respiratory distress syndrome shock hypoxia iyo hematemesis melina jaundice right hypochondrial pain maximum symptoms iyo xillada calaamado aad u yar oo ah minimal sign okay investigation okay qofkii markii aan u sameeyay aan arko signs and symptoms oo aan u shakiyo acute pancreatitis ama uu la imaado severe epigastric pain repeated vomiting ama uu la imaado mid kamid complication kaas koo waxa ugu muhiimsan oo loo sameeyo ama loo diraa xoo serum amylase serum amylase waxa jira serum lipase serum amylase iyo serum lipase waxa la rabaa inay noqdaan yaani very high lama rabo ugu yaraan waxa way more than 1000 kun ka badan waxa lagu qiyaasaa wax la yiraahdo somogy unit okay more than 1000 serum lipase is serum amylase waxa more specific as serum lipase maxay la serum amylase wuxuu dhiglaan soo sameeyaa 2 ama 3 maalmood kadib ama 48 hours wuxuu ku soo laabtaa normal ayuu wali jir inflammation ku calaamadaha baa qofku maalin saddexaad uu ku imaado serum amylase u dirto uu normal noqdo taas macnaheedu ma ahan in oo acute pancreatitis isan jirin maxay laakiin waxa very important taa oo very specific as serum lipase okay labadaan ugu muhiimsan waxa baa loo diraa saddex waxa kale oo jira xal yiraahdo oo more specific ah CT abdomen وهذا نقضي مور سبيسيفيك او فير دايجنوستيك وحا لا اركرا سي تي وحا واي دايجنوستيك هو اركرا اني جيران اديما بنكرياتيك اديما لا سو بلاب هو اركرا بنكرياتيك نيكروزيس فات نيكروزيس وهو اقرب بنكرياتيك هيموريج هو اركرا بنكرياتيك ابسس وحا لو اركرا بنكرياتيك سودوسيس اوكي ما كسي تي ابدومين وا موست اكوريت موست دايجنوستيك wuxuu arki karaa sidoo kale waxa la yiraahdo fluid collection inta soo dhan waxa waa waxa cadeynaya inuu jiro acute pancreatitis ama CT abdomen ama CT scan of the abdomen waxa waa most specific and most diagnostic tool of acute pancreatitis sidoo kale abdominal pelvic ultrasound sidoo kale tan waxa fikradkaasina haduu jiro gallbladder stone الفكره كاسينا هدو اجرو waxa loo yaqaan common bile duct stone فكره كاسينا هدو اجرو fluid collection inside the abdomen and so on marka waxa uu muhiimsan waa serum amylase oo specific ana marka hadleen qofka waxa uu sameeyay qofka full investigation uu sameeyay soma waxa waa CBC renal function test liver function test kullu wala sameeyna bilirubin hadii qofku jaundice u yahay
لكن واحد سبيسيفيك او قصي اكيد بنكريتاس وحا ودرسا سير مع مايليس ان لايبيس وحسمينا سي تي ابدومين وحسمينا سا ابدومين بلفيك التراساوند وحا كل لو سمينا اي سي جي محايا لي بيجاس سيفير بيجاستريك بين سو كلوا ديفرنشال كو حسو غلايا انفيريور مايكاردال انفكشن اوكي قفكم كو حو سمينا اي بي جي سيدو كلا arterial blood gases very important maxay waxaan lahayn qaar kamid ah very severe boqolkiiba 10 waxay gaar death complication kan waxaa kamida electrolyte imbalance waxaa kale oo kamida acute respiratory distress syndrome marka waxa waxa u baahan tahay in aad sameysid arterial blood gases sidoo kale waxaan dhana waxa jira hypocalcemia calcium level waxa kale hyperglycemia waxa sameeyaa front blood sugar and so marka waxa cabireysa waxyaabaha dhan oo ku dhici karo imbalance waxa kale oo muhiim ah liver function test total direct bilirubin and so laakiin waxa specific ah waa serum ct abdominal pelvic ultrasound calcium iyo random blood sugar kuwa very important lagu daray arterial blood gas okay question about investigation of acute pancreatitis differential diagnosis of acute pancreatitis acute pancreatitis marka uga shakiso qofka waxyaabaha kale oo rabin inay exclusion ay ku sameeyeen ama abnaanka u saartid waxa kamida acute cholecystitis waxa kale kamida acute appendicitis waxa kale kamida acute perforated ama perforated duodenal ama perforated peptic ulcer waxa kale kamida dissecting aortic aneurysm waxa kamida acute mesenteric vascular occlusion waxa kamida acute inferior myocardial infarction kulligood waxaa la rabaa inaad exclusion ku sameeyso acute inferior myocardial infarction waa inaad ECG sameeyso acute mesenteric vascular occlusion asagoo marka ka qoysad waxa inay yihiin acute pancreatitis kadib u baahan yahay CT angiography and so on perforated peptic ulcer waxaa lagu ogaanaa ultrasound iyo CT sidoo kale acute cholecystitis waxaa lagu ogaanaa ultrasound iyo CT sidoo kale asagana marka kuwaas waxa yihiin differential diagnosis of acute pancreatitis wa acute cholecystitis labo perforated peptic ulcer saddex inferior myocardial infarction dissecting aortic aneurysm iyo sidoo kale acute mesenteric vascular occlusion okay kwa sa muhiim ka kumbe differential diagnosis of acute pancreatitis cholecystitis perforated peptic ulcer inferior mi dissecting aortic aneurysm and mesenteric vascular occlusion ayo asoo maskaxdu ku hayo waxa la rabaa marka qofka in investigation ku dirtid ultrasound labadan lagu ogaan kara halkan waa ECG intan soo kale ultrasound ECT lagu ogaan kara complication of acute pancreatitis maxaa ka dhalan kara acute pancreatitis haddii waxaan soo sheegnay inay tahay disease of maximum symptoms and minimal sign sidoo kale acute pancreatitis waxaa la yiraahdaa disease of maximum systemic complication maximum systemic complication and minimal local complication yani waxa leedahay systemic complication aad u far badan iyo minimal local complication systemic complication waxa uu horeeyaa waxa dhici kara shock hada hypovolemic iyo neurogenic due to the pain waxa dhici kara acute respiratory distress syndrome and hypoxia due to the abundant chemical mediators and inflammatory markers sidoo kale waxa kamida waxay ku jirtaa multi organ failure renal failure liver failure okay waxaa kale oo kamida DIC disseminated intravascular coagulation waxay keeni kartaa stress ulcer hematemesis and melena okay waxaa kale oo kamida waxay keeni kartaa tetany due to the hypocalcemia waxa uu ka imaado soo sharaxnay pathology ku soo sharaxnay waxa kale oo kamida portal hypertension asoo marka wax acute pancreatitis complication kit waxa waa waxa leedahay maximum systemic complication shock acute respiratory distress syndrome renal failure liver failure DIC stress ulcer hematemesis and melena kulligood waxa waa maximum systemic complication
iyo waxay leedahay loo yaqaan local complication oo ah minimal. Local complication waxa uu muhiimsan oo caansan loo yaqaan pancreatic pseudocyst. Waa sharaxi doonaa insha Allah markaan tan ka gudubno. Waxaa kaloo jira pancreatic abscess. Pancreatic abscess. Marka waxaa kaloo ka mid ah chronic pancreatitis. Inuu qofku iska noqdo chronic pancreatitis xanuun joogto ah oo chronic pain. Marka waxay leedahay maximum systemic complication, sidoo kale waxay leedahay minimum local complication oo ah pancreatic cyst, pancreatic abscess iyo chronic pancreatitis. Marka waxaan ugu dambeynaa treatment of acute pancreatitis. Treatment of acute pancreatitis was mainly were conservative management. Mainly were conservative management. وحل هذا maximum were conservative. وحل هذا indication of surgery or elsewhere or minimal. مركا mainly conservative and surgical option elsewhere هاي مركا نقطة hemorrhagic pancreatitis أم abscess أم pancreatic cyst only. لكن treatment was mainly were conservative management. Okay. Waxa ugu horeeya relief of the pain. Yaani qofka xanuun haysto maaha mushkiladu ugu weyn waa severe epigastric pain, relief of pain, maxaa dhacna pain waxa very severe epigastric pain not responding the normal analgesia ama usual dose of analgesia. Qofka waxa la siinaa marka bezadine iyo atropine si loo yareeyo contraction of sphincter of Oddi. Marka relief of pain waxa ugu muhiimsan la siinaa waa bezadine. Morphine waa laga yareeyaa ama lama siiyo due to the contraction of sphincter of Oddi oo sameeyna. Marka qofka horta pain free in laga dhigo waayo waxa ugu muhiimsan. Waxa kale oo sidoo kale muhiim ah release replacement of fluid. Yaani good hydration, qofka inuu qaato fluid aad u badan, maxaa yeelay qofka waxa laga dhigi rabaa MPO, soma? Replacement of fluid and MPO. Okay. Qofka marka cuntadii cabitaanka aad ka joojisid waa inaad u beddesho soma oo la siiyo full maintenance ugu yaraan inuu qaato 3 liter iyo bar oo fluid ah. Sidoo kale hajar rest of the pancreas. In pancreas kale nasiyo qofka in la geliyo marka laga dhigo MPO hadana la siiyo NG tube la geliyo for suction ama in qofka laga soo saaro NG tube suction ay MPO. Back relief of the pain, replacement of the fluid, rest of the pancreas illa nasiyo kuwaasa waxa ugu muhiimsan saddexda shay ee ugu muhiimsan management and treatment of acute pancreatitis. Sidoo kale waxaa jira waxa la respiratory support. Maxaa yeelay wax ugu muhiimsan oo ka cabsanaya qofka marka severe severe iga noqdo waa acute respiratory distress syndrome iyo hypoxia. Marka qofka waa in oxygen mask loo diyaariyo ama respiratory support si looga hortago ama haddii ay dhacdo qofka loo manage gareeyo acute respiratory distress syndrome. Waxaa kaloo muhiim ah inflammation jira soo ma resistance of infection. Qofka inuu qaato full anti-inflammation. Okay, gram positive, gram negative, iyo anaerobe. Okay, resistant to infection, qofka full antibiotic inuu qaato, iyo sidoo kale in loo sameeyo reassessment. Mar walba monitoring iyo reassessment. Yaani mar walba la ogaado reassessment loo sameeyo, iyadoo loo adeegsanayo wax la yiraahdo Glasgow criteria ama Ransom criteria oo aan qaadi doono insha Allah. Okay, marka iyo sidoo kale waxaa jira wax ugu muhiimsan oo ah treatment of the cause. Yaani waxaan wax sababa horta in meesha laga saaro. Haddii ahayd common bile duct stone in loo sameeyo ERCP, haddii tahay gallbladder stone loo sameeyo sidoo kale laparoscopic cholecystectomy, haddii uu jiro alcoholic absenteeism of alcohol, haddii uu jiro ERCP injury uu jiro, mar walba waxay ku xiran tahay wixii sababay in la daaweeyo. Laakiin relief of the pain, replacement of fluid, rest of the pancreas, respiratory support, resistant of infection,
reassessment and monitoring and treatment of the cause kuwaas ay waxay waxaaba u muhiimsan oo loo isticmaalo ama management marka la dejinayo ama sameeyay management and plan for acute pancreatitis in intaas aan maskaxda ku haysid. Okay, indication for surgery war muqafka qalin u baahan kara acute pancreatitis oo aad u yar tahay. Koo wax u horeey waxa waay surgical treatment wuxuu u baahan kara haddii ba ka shakisan tahay doubtful diagnosis yani inuu waxan acute pancreatitis ay yihiin fluid collection lagu sheegay ultrasound aadan hubin inay yihiin acute pancreatitis waa for laboratory exploration. Haddii uu noqdo pancreatic cirrhosis aadan waa for surgical operation. Haddii uu noqdo pancreatic abscess waa for surgical drainage and so on. Marka maximum waxa waay waa for conservative iyo minimal waa surgical option. Waxa ugu muhiimsan waxa waa intaas markaa sameysid waa treatment of the cause yani wixii waxaan sababa horta in meesha laga saaro kadib si aysan u soo laaban. Okay, aniga maxaan ku ogaan karaa marka qofkan inuu severity-giisa maxaa yeelay waxaan dhahnay boqolkiiba konton ama boqolkiiba konton dadka qaba ama boqolkiiba toban dadka qaba acute pancreatitis waxay noqdaan death way u dhintaan soo ma death marka u dhimanayaan waxa waaye ama boqolkiiba konton ka midan waxay galaan ICU admission. Waay marka waxaa si ku ogaan karaa qofka inuu u baahan yahay ICU admission inuu very severe yahay inuu prognosis aad u xun yahay maxaan ku ogaan karaa waxaa jira wax la yiraahdo Glasgow criteria of acute pancreatitis. Glasgow criteria of acute pancreatitis waxaa lagu ogaadaa wax loo yaqaano scoring system si lagu ogaado severity of acute pancreatitis si qofkii admission of ICU loo sameeyo si qofkii oo monitoring kiisa ay ku xiran tahay haduu very severe yahay haduu yahay iyo mild acute pancreatitis. Marka Glasgow criteria wuxuu ka kooban yahay marka kow P laban waxaa waaye A waa pancreas kelmadda pancreas laga soo gaabiyay. Okay, P maxaa waaye partial pressure of oxygen haduu ka yaraado 8 partial pressure of oxygen haduu 8 ka yar yahay waxay ka mid tahay calaamadaha severity-giisa age inuu ka bato more than 55. Okay, N maxaa waaye laga soo gaabiyay neutrophil more than 15. C waxaa lenaa calcium qofka maxaa ku dhacay hypocalcemia less than 2 millimole. Okay, R maxaa laga soo gaabiyay renal qofka waxaan fiirinaa creatinine-kiisa inuu ka yaryahay ama inuu ka badan yahay more than 16 millimole. Okay, E maxaa laga soo gaabiyay enzyme oo ah LDH isagana muxuu noqonayaa more than 600. A waa albumin inuu ka yaraado 32 gram per liter. Okay, ama 3.2. Okay, S-na maxaa waaye random blood sugar waa inuu ka bato 10 millimole ama 108 ama 200 sorry. Marka intaan waxaa la isku yiraahdaa marka Glasgow criteria waxaan ka fiirinayaa waxaa kasoo gaabiyay pancreas kelmad partial pressure of oxygen H neutrophil calcium creatinine enzyme albumin sorry enzyme ka creatinine ka maxaa waaye ama renal ka waa urea ma ahan creatinine ma ahan enzyme oo LDH ah albumin iyo renal random blood sugar. Intaa saddex kamid haddii laga helo qofku wuxuu noqonayaa marka for ICU admission qofkaas waa very severe acute pancreatitis oo halis ugu jira inuu galo DIC, waa halis ugu jira inuu galo multi organ failure,
وحالس وجرى إنه قال أكو ريسبيريتر ديستريس سندروم مركز أنت ميت كمية سدح كمية هدي لقيها لقفك إيج كيس دوش كونتيشن كبتو نيوتروفيل كي 15 كبتو راندم بلا شور أو كبتو 10 ملي مول قفك سوا 4 اي سو ادميشن أنت ندي لقوا يا ما سدح لبك سدح كمية لقوا يا نوا وميل عادي أم قول عادي الجيفنا أو اي سي يوم بحنا لكن أول سوق البيانات مونيتورين سيدوك الحاج يروح لي رادو رانسون كرايتيريا رانسون كرايتيريا ما هم فيري براكتيكال ما هم أما لو ما استعماله محايل وحلاك القيبية تو سكورين مركو قفك السوق اللي اسبتالك يمركي لقى بحناي مركا سجن وحاو حلقة في ريا سجن H سيدوك فاستيم بلس شوغر وحاكلو لقى في ريا WBCs كام more than 15 وحاكلو لقى في ريا سيرم LDH ايوه ALT marka asagana waxa way waxa more specific ah the glasgow criteria oo loo isticmaalo for admission ay si ma qofka la jiifana mise qol caadi ah oo labadan waxa u baahan monitoring si loo hortago severe systematic complication okay waxyaabaha kamid complication ka waxaan dhahnaa waxa loo pancreatic cirrhosis pancreatic cirrhosis ma dhig karna wa collection of pancreatic secretion an inflammatory exudate with in lining inflammatory tissue waxa sameeyay smaaya inflammatory tissue waxa sameeyayaan ebcilization sameeyayaan waxa gudahaana waxa ku jira inflammatory exudate iyo pancreatic secretion iyo inflammatory exudate oo sameeystay ebcilization oo cyst sameeyay taas waxa la pancreatic cirrhosis qofku wuxuu leeyahay marka epigastric swelling marka inflammatory exudate la soo daayay due to the inflammation iyo digestive enzymes ki oo laga soo daayay pancreaska ayaa waxa sameeyaan cyst taas waxa la leeyahay pancreatic cirrhosis badanaa waxa la arkaa 4 isbuuc 2 isbuuc 6 isbuuc kadib after acute attack of acute pancreatitis qofku wuxuu leeyahay epigastric mass treatment tigeedan waxa la yiraahdaa waxa lagu ogaadaa sidoo kale by ultrasound and CT scan treatment tigeedan waa conservative waa infra laga qaado hadii more than 6 weeks ay sameeyo resolving waxa la yiraahdaa waxa loo sameeyaa waxa la yiraahdaa cystogastrectomy oo ah gastrostomy oo ah in lagu furo cyst iyo posterior wall of the stomach ay si drain ay u sameeyso ama cystiga iyo jejunum cystogenotomy, cystogastrostomy. Marka ayadan waxa kamid tahay local complication cystogastrostomy iyo cystogenotomy laparoscopic ma lagu samayn karaa oo binaal lagu samayn karaa waa connection in loo sameeyo between the cyst iyo posterior wall of the stomach ama loo sameeyo connection between the cyst and the jejunum intaas waxaan ugu gudbeynaa ku toogobeynaa topic-ina acute pancreatitis.